مقلسة دوداس دود عوان هنا وحوي دجال الله جاب قب إني دعان عوا هذي دعان محي مصير كنا عضونا دولة إثيوبيا مسوق اللي دون تاميشة دولة إثيوبيا هرت أود مولا ديني سومالي سوق شو مش دولة فترة الكسيدة غرق قارشة قال إذا هين دولة فترة كان لوجا مرقادنا يا بلوجا مرقادنا يا محا مصير كنا عضونا يا أنت خاطر ما اسمه يو حكتها هاي سنة سيدة أنت لما نقل قاضي يا مدوى تنس إثيوبيا مدوى وطن صومالي ده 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 هرت إثيوبيا والأوجي هاي قف كستة أو صومالي دبعة أو صومالي أصلة أو جور صومالي كسو كري على ود إثيوبيا هي صومالي ده حسينة على ود تاريخية على ود هيستوريكال أو جريتان كوسو أصلا مرك قف كعدو جاجا مركستا وين الكفة إيدي ستا و سيستم كأدون كأمثلة أو يهيبة مرك إثيوبيا إن أي كفة إيدي ستو وأنا أقول هاي last 34 years واحد الصومالي كجرا ما دام أي صومالي اللي إسهاي ستيد حدا أود بلن بيقول هاي بل واحد اللي أوران كرا واحد كستقو مامو اللي قلت المامو أو صومالي كجرا إثيوبيا أيو هوس إماني قف آني رالي كأهو النميشة موال حيث هذا مركب اسمو شيئو إيهو آني رالي كأهو النميشة كورس كما فريسان كري مركب مركب إساس التاسع إثيوبيا هورتا إيهو أم بصومالي دي حوض إلي إسو استعماش ما هاي iyadu uma baahna mataqaana in ay waa ognahay strategical sida uu imanka mawlid noo sheegay waa 100 milyan 100 milyan maxay u baahayeen adduunka u jeedaan ma dhaqaale xuma ka jirta resource ba loo baahayaa Soomaaliya waa wadan dhahan waa wadan resource badan ku jiro oo aan la ogeyn waana xaalad badan baa laga qoray imanka imanka Chinese ku maxay Afrika uga soo cararaya waa land fertile marka Ethiopia ultimate goal keedu inuu yahay in Ethiopia in Soomaaliya ay haddii wax kale karto ay qabsato ama inkasta anigu ay u arko de sida inaan qabsan karin Soomaaliya inay Soomaalida dhaxooda isku disho ma haye taas waa xaqiiq weeye marka taas waa tan Ethiopia oo de Ethiopia fursad kasta ay ku heli karto ama ay ku yeelan karto ma taqaana Soomaaliya way sameeyneysa mid kale oo walaalkana ka sabti waxa weeye Muuse ninka Muuse la yiraahdo arimo badan oo qalada uu ku hadlay oo ilaaha dadka imanka taageerana ay ku hadlaan oo ah argagaxiso argagaxiso argagaxisa waxaalaha jooga marka iyadoo la og in waxaan u sheegay ay beentay dadku in iska hubiyaan bay jecel yihiin waana tan garaajada mataqaana badana la weydiiyo ama ay nimankan hay'adaha nimanka international ka oo meesha Allah subhanahu wa jooga ay xaqiijiyeen inaan waxa waxba ka jirin laakiin isagu u isticmaalayo deep fear qalbi waxa la ino sheegay cabsida Ethiopia aanu sahayno hadaan ku cabirno subjective waayo moqtahay psychological fear na waa haynaayo iyo politically Ethiopia way halaysaa dikadan rabaa ay leedahay marka daad hadaan sababayno waa cabsi waayo ma fahamtay aan ka baqayno dhinaca kale ninka leeyahay Muuse Biixi dagaal ma gali karaa okay ujeedadu ka yaalan kara maxay tahay dagaalkan dagaalkan Muuse Biixi haduu galo macnaheedu waxa weeye inuu survival rabo baharkaana rabo inuu galiyo qabiil si uu isagu u badbaado marka waa very logical perspective waayo laakiin survival qadab ka duusta survival maxaad ku jeedaa dadka oo sharax survival waxa la dhaaniyo daqiiqadada ugu weyn ee bil aadamka jiritaankiisa ku saabsan waa in isagu badbaado hadii uu badbaadin wax kasto oo dhan waa ku guul dareystay hadda adigiiba badbaadi weeydo marka ninkiiba laftigiisa la haysta sababta meeshan waxa waaye ninkan dagaal buu qaaday amaam malmala adduunka arkay isagoo sharciyada haysan ayuu wax ku qaaday dad shacab ah dagaal habad la dhaca adduunkii oo dhan record maanta ay to wax walba cadeyn hatta telefoonadiisa la dhigaysanayo satellite ba meeshan ku xiran they watched ninkan marka uu og yahay inuu san security council ka ka faristay out baaley Soomaaliya oo meeshaana ka baxay waa diiday oo hawshu ku wada cid walba ka diiday horta marka isaga si isagu marka u badbaado waa inuu helaa arintii uu ku faanayay ciidankii ugu dambeeyay markuu oo keenay intuusan ciidanka hadda ugu dambeeyay maalinta suudka qabay maxasta blue guy tani wada joogeen oo og ciidamada keenay faraha badan oo intu gooc cadahaystay wuxuu ku jeeku hanjabay geeska Afrika in khatar galayo very serious claim bay adduunka dhan dhageysanay caalamku iyo geeska Afrika waa hanjabay ninkan oo maxay taa ujeedadeeda hadaan la iga yeelin dawaan la yaqaan Soomaaliya somoogid waddanka Soomaaliya taariikhdiisa si fiican baa loo hayaa nimankan xaq jirka shabaab si fiican baa loo hayaa anaga Puntland xagga iyaga meeshii ka waa kasoo dirnay waa aan ku kala tagnay Soomaalida nool bugurigiisa ku aaday burca waa la ogyahay buraha goolis waa la ogyahay dacwooyinka waa ku horeeyeen hanjabaadda ninkan marka threat to Ethiopia waayo
ميل كلا كفيري يا أنت مركا إثيوبيا إثيوبيا هذا كا ويوتشي إثيوبيا لفتي الدرام بقى صح إثيوبيا سكيورتي هذا ها سوبت حق الدجال كوه يستاهل كأن أنت أنا لقى الشرق بينا يا إثيوبيا وأوير تيجي بك ويت مت سردون كده وأي مدين ولي بس هومالي يا يمت مش لا لاسعانات وحي بريطانيا اللي قلت لي أنت أدوك روا اللي جيسني نيروبي مركا إتجي ينقرادود محل لقى لها اللي هي سكيورتي على قالها الله ماشي أول دعنا أمين كوتشرتي هذا لكن it's out of the hair برنامج يطلع عدو البسوق اللي كرت دودي سوى طولها لح بقول بقى مانتي إيماني ساتيم يجو يتوبي أنكم مانتي جوابي مركب ها أركي ساقابك اللي سويتش جوابي مركب مو سبي حساحب وكتشي ها أوكي هبرتش على هدوك قليو بشارو سببتو الدلميقى الدلميقى ساسا وحي لها إن شاء الله يتو مركي أزوم أيو أنك اللي إله فيصل عبد فيصل وحي لها إن واكو أدان كو فانا مانتنا وحي اللي وديلي كسون تنايين أي دهين كقدو وينيهن قرحاتشسك وحقرت كودي علم الله ان انغو ستيت با ويه waxaan shaqo kumaliin maanta waxay leeyihiin dadka iyaga oo qabiil ahaan baan oo tirsan oo iyaga oo noqday xisbiyada wadanka ba automatically markaa waxa clear transparency dhacaya wixii waxaan intentionally ka dambeeyay muusa markaa qabiilka uu gelinay ha niyadii soo baxaysa muusa markaa qabiilku dagaalka gelinayo waa la yaqaanaa ma fahantay oo dakanada qaba dulmiga qaba marka haday qaadanayaan oo yeelayaan welcome to the game ku dhade nimankii halkaas taagtaagan yihiin markani waani waxaan ku soo gabagabeynaya إثيوبيا كما قال لك أنا كان أمر لا أنا ودن كان أريد حالنا حكومة أجل صح مدحوين ولا يا ودن كان حسن شيخ لي هذا عدو أقل هذا يعدو ديدو بس هو قال لك برلمان بيقول لي مركب عرض إثيوبيا كعبس دعك قبطان إيه هنشبات دعوني كان حكا ويك قايو لبادي أم حاردي تكريجي إثيوبيا لم بخل خل كشر توتيل لسوا عبس الجليه ما سمو سبلاين دلا أو موصل لوجا إن دلا هذا إيه سلام عن قال إيه إنك كاهن إيه هورت أدنو لها إلاس عالان بربرنا إيه مركن نمان كان وير رفانا يعني نمان كان رو قوي جنا هنشبات ورا أديك أديك اللي هذا أديك سوري تارك اللي هنشبات دي إنه ما بدنا ويا هاي دوادو سوكو قدومي سوكو مركان بريتش كفيري مركا واحد كتوصى يا بريتش كمركا يكبر حيان ماشي اللي يراه هذا يوروبيان يونيون كه وحبدت كوا فهمي وين واور هيرين هذا صار منك اللي هذا مصبيح دت كي لون واور هيري وابحية ودقال قلي محمود دقال قلا قبيل كان مد هدود دقال قليه حبرت شعله تو كونسيكونس وحواي قفل بو أجي مركا نيو دقال لين كان قبيل كهدود قليه معناه هذا وحواي مقالة برع كلا دريا مقالة برع هذا دقاق لنا وحد دقاق يا صاحب رنتي اللي قبقي marka intaas waa ka baxay anuu aad baan maxsantay si wanaagsan baan soo koobtay qoyaan waan maxsantay way hay waxaan siinayaa abdi abdullahi ma siinayaa abdullahi baa war waay salaam yaa bawludi yaa akhyaat kala waa iyo horta arinta laba arimood waa arin waa muuse bihi dagaal buu soo qaadaya dagaalka uu soo qaadanayo ma ku guuleysanaya hadii dagaal dhacana maxaa dhacaya iyo Ethiopia dabeecadeeda طبعًا ملبو يلا يدو أنا دكتة هشاع. واي طبعًا جن ورطة وكان لي روحان توحي ركان حق قلت روحان توحي شو جاي؟ يتو بينا يسوق اللي كريم سومالي لان ودول سوماليا أيام ما يشوف شو تبي يدو أود بدن حس الشيخ باللغة مرقادنا عارف تعرف تي أنا تعرف سيدة. ما يتو تاس عارف تي إذا حكوا وشران واي تو بيا أنا تين بيا يتو سوماليا ما تا أمر إذا كقادن مشرت له وهرت كسم إذا. ومرحبا توبي هو باور فول دي والدولة هو بطن توبي يا كسمعي ما تنك يقوبا انت هاي قوارتا قبسنا يسا ما قرأت ايضا عندنا كويدين سرع هذه هادي واي قول قادة وكسر جلسة نكا هاد السوري شاقا يدي وهدي الدولة هال راعي اوكي لكن يا راعي توبي حدودها سمالية محش بيسو صدق كسانا بربكا هايدنا انتين تكدم هال بوزا صبي حتى نكا قروينا حتى ملك عيسا فان سرع هذه marka Ethiopia cinna ka badigaysato dareenada ay ayadu ay ku fogaantahay haddana danteeda kowaad waa inay qof waa inay heshaa een dekad ayadu ay leedahay oo ayadu maartay dibada kan bareen dekadaas waxa ku heleysaa inay Soomaalida ay kala qaybiso isku dirto kadibna ay maamusho sida caadiga ah the final rule sida caadiga ah waa saas waa Soomaaliduna inta aqligana way ogihiin een inta waan loo sida moosabixina ayay u shaqeynayaan baad Ethiopia ka shaqeynayaan baa marka taas waa arinta kale een moosa dagaal ma soo qaadiya ha uu soo qaadiya ma ku guuleysanaya wali ma guuleysanayo dadku diyaar ma yihiin in time caaway 12 ka habeen baad uu soo weeraro iyo haduu 6 pm soo weeraro iyo haduu bar soo weeraro mar walba dagaal baad diyaar loo yahay
dadkii meesha degay baana bay ka farantaa ayagaa iska celinay awlaa si ay iska celiyi marka waa soo weyn soo weeranaya hadda gurigiin dhubay hadda waa shaqada noocaas ahayd waaye marka heesaas waaye bay dhegeysanaya aad baa heesaa u dhegeysanaysa last 2 week oo dhan dhegeysanaya wax fidiyeba marka waa iska noocaas wax noocaas waaye waxaan waxaas waaye marka waxaan leeyahay soo socod shiraad ay anagu soo socod shiraad baa leenahay sugeyna duur maartay baa leenahay marka soomaaliduna kolay iyo kolay haddii caqli leedahay war hal cadow baa leenahay cadowgeenana waa hadda la jooga waa ajnabi iyo al-shabaab al-shabaab iyo ajnabi haddaynu u midoobayno oo la dagaalamayno soomaaliya ay hasraacdo haddii aynu rabno inagu aynu maaragtay aynu sidiide hadda tusaale ahaan old wuxuu ku shaqaynayaa hadda tusaale ahaan muuse biixi wuxuu ku shaqaynayaa fakarkii iyo maskaxda lagu shaqayn jiray 91kii 92kii 94kii 95 lagu shaqayn jiray buu ku shaqaynayaa xilligii milisanaawi ma xasuustaa oo uu joogay meelasha fakarkii maamul goboleed soomaaliya ku shaqayn jireen buu ku shaqaynayaa hadda muuse waa fakar aad iyo aad maarata old fashion fucking maarata oo dhintay waaye why because wuxuu leeyahay 600 oo al-shabaab soo gashay buu leeyahay xuduudda maantay baa laga jawaabay maantay waxaa tegay maantay waxaa tegay lascaanood 40 xildhibaan oo soomaali oo dhan isku jira soomaali oo dhan isku jira baa tegay 40 xildhibaan iyo intaasoo xog haye kuwaasaa jawaab cad u ah inaan meesha aysan waxba ka degta deegaanka moogeyo wax kale aysan jooginba marka siyaasadan uu ku shaqaynaya waa siyaasad iska duqowday oo le fashion wax xikmada iyo wax caqliya iyo wax cilmiya toona ka dambeyn waa waxa ismaartay waa wax jawaabtii la hadal wuxuu su'aal dadku wuxuu weydiinayaa jawaabtii la ogyahayba already marka muusala hadduu dagaal soo qaadana dee weelka hadduu soo qaadi waayana dadka ku dhashay ay qabsadaan ama xoogaa ku qabteen ama talaha ku qabteenna dee waa sidii la rabayba marka waa idin salaamayaa anyway Ethiopia inaadeer Ethiopia hadda markii Soomaaliland iyo garaadada intayna dowladda federaalka ka aamusnayd waad ogeed sirdoonka Ethiopia inay intee soo kasoo duuleen inay hargeysa iska yimaadeen yani dowladda federaalka baawar ma leh intay yimaadeen bay dhawaan annaga inay heshiisiinayna haddana marna waa kuwii garaadadana la kulmay garowga kula kulmay muuse biixina waa kuwii kula kulmay hargeysa marka way iska cadday Ethiopia warkeeda waxa weeye meeshana haddii ay ciidan keenaysana mandate waxay haysataa oo ciidamo Amazon ah yani team brass ay haysataa ay ku dhufsanaysa midaan muuse biixi siyaasadana dhulbaanta siyaasad wuxuu ciyaaray aan caadi ahayn yacni haddii dagaalka aan guumeys lagu soo xiri lahayn uu sii socon lahaa yacni meesha xaaladda xumaan lahayd yacni iyagu meeshii ay codsanayeen ee caalamkii waxay ka dhaadhiciyeen yacni inaan xadkoodii ay joogaan oo beeleedka ahaa inay joogaan ayay ka dhaadhiciyeen soo marka muuse biixi waxa la leeyahay mar walba caalamka xalana fadhiya waxay leeyihiin mar walba adigaa khaldan baa la leeyahay yacni haddii si kastoo isku waalo waxa la leeyahay ama dagaal uu kiciyo hataa xitaa caawa haddii ay intay nimankan SSC ay weeraraan hataa waxa la leeyahay muuse biixi adaa weerarey leanna waxaa laga hayaa waan aarsanaynaa waa madaxweynihii ugu horreeya oo yidhaahda waan aarsan doonaa yacni adduunka kama dhicin dee nin xil haya inuu dhaho waan aarsanaynaa ma fahantay marka intaas aan idinku soo koobayaa in badan baana waa dulqaadateen raal mudan maagre way aad baa maasantay aad baa way qodobadan laga hadlayna way la dul istaagaa bal new khatuma oo la leeyahay imaamul cusub baa dowladda federaalka ku dhawaaqaysaana waa ku sii dari doonaa socdo markaas idee waa sax new saddex qodob baan ku soo koobi lahaa horta mid waa tan Ethiopia Ethiopia new xoog waxba kuma qabsan karto haddii ku qabsatana kuma haysan karto taayna taantaan borti muhiim ah kuma qabsan karto haday ku qabsatana kuma haysan karto kuma joogi karto nabad kuma isticmaali karto talabaad waxa weeye Ethiopia iyadiiba uunka goboleedeeda marba gobol ay weeye dagaal kaga qarxayaan kaga socdaan uunka gobolka amxaarada dabad ka warhaysaan waxa weeye meelo badan baa lagala wareegayo gacanta kugu jira marka waxa weeye Ethiopianiyow sida aad u cabsanaysaan waxaweye wax awoodo ma laha oo ma qabsan karto waxba boqol milyan weyaan saa ku darso haye waa garsi boqol milyan day tahay waxaweye boqol milyan iyadoo ah haddana aanay ku qabsan karin